halkani waa kaamka farfariisay oo ku yaala duleedka magaalada Burco waxaana ku xareysan in ka badan 2000 oo qof kuwaas oo abaartii ka dhacday gobolada bariga Soomaaliland ay ka farasaartay xoolahoodii ay manaafacsan jireen dadkan oo markii hore ahaa dad reer guuraya ayaa soo miciin biday magaalooyinka waaweyn inkastoo aanay ka helin daryeel la taaban karo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa ka damqaday dunufta nololeed ee la soo daristay bulshadani waxaana saaka booqdeen kaamkaasi iyaga oo gaarsiiyay deeq isugu jirta dharka laga huwado dhaxanta iyo baca ay ka dalaalimaystaan bacadka maadaama ay ku jiraan guryo buulala dadka barakacayaasha ah ee ku sugan halkaasi ayaa xisbiga kulmiye uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiiyeen waxaanay sidoo kale ballan qaadeen inay codkooda ugu helin doonaan xisbiga kulmiye salaan kadib waan uga mahadnaqaynaa xisbigaygan xisbi dawliga ah ee kulmiye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waananu ka gudoomanay alaabta aynoo sidaan waanu ka gudoomanay aad iyo aadna sharaf baanu u siinay gacanna waanu ugu taagnay imika in ka badanna waanu ka sugaynaa haddii ilaahay noogu soo dhiibo gacanna waanu siinaynaa codkayaga iyo gacantayada iyo farteeda min kala siin mayno soomaaliland ee dawliga un baa jira rag iyo dumarna waxaanu anagu codkayaga siinaynaa sida anigu raygayga aan qabo sidaan rayigayga qabo in kulmiye uun dadku yahay oo xisbiga soomaaliland ee talada haya inuu yahay ilaah baa talada haye xisbiga ayaga dawliga calanka soomaaliland sida uu salaaman yahay waanu ku faraxsannahay imashadooda amase wuxuu qabadkooda xisbiga kulmiye waxaanu ka gudoomanaa inuu noo keenay alaab baco 400 oo baca ah iyo 830 buntadood oo maryaa ilaahay baa mahad leh iyaguna way mudan yihiin insha allah waxaanu rajaynaynaa in ilaahay khayr idinka siiyo sidaa aan ugu soo shaqayseen idinkoo ah xisbigayagii wadaniga ahaa dawliga ahaa ee maamulka ugu xun horta waxqabadka koobaad waa biyaha iyo raashinka waa nolosha koobaad iminkana aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa waxaa dee noo qaban kartaan kartidiina waa dadku waa dadkiinnii waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan ilaahow calanka yaga kicawale ka yeel ilaahow calanka yaga kicimrile ka yeel ilaahow calanka yaga kicawale ka yeel ilaahow calanka yaga kicinsile ka yeel allow nabad caanah iyo diinta nagu caqeel curka soomaalilayn caafimaad ha galo mas-uuliyiin ka socday xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan xubno ka mid a guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa bulshoweynta ugu baaqay in kaalmo deg dega lala soo gaadho bulshadan jilicsan ee ku xareysan kaamka farfariisay maanta oo ay bishu tahay 20 oo maalin jimco ah waxaanu bahweynta xisbiga kulmiye ee guddida kaamiga gobolka Togdheer waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab waxaan ku rajeynaa mayan agab caawimo ah oo ah 400 oo bacood oo bacaha roobka laga laga dhistaa iyo 830 buntadood oo hu dheero loogu talagay dadka tabaalaysan in la siiyo qalabkana waxaa wareejin doonaa madaxda guddida kaambeynka gobolka Togdheer iyo guddoomiye Xasan Mataan annagu xisbi ahaan waxaan jecelahay haddii dowladdu guulaysato xisbiga kulmiye guulaysto inaan IDP-gan ka dhigno mid la ixtiraafsan yahay mid wax la siiyo idinkuna aad noqotaan dad samra dhibaata ayda ka muuqata waxaan u sheeganaa barasaabka gobolka iyo maayirka iyo maamulka gobolku inay dadkan si dhaqsaa u soo gurmadaan dadkani gurmad bay u baahan yihiin dadkani gurmad bay u baahan yihiin dadkani gurmad bay u baahan yihiin tahay maanta inaanay wajiyadeennu aanay isku cusbayn baan u malaynayaa intiina badan waxaanunahay hablihii idiin gurmanayay markii abaarta darnayd ay jirtay iyo xisbiga kulmiyaba ee wixii aanu idiin helno ama wax yar ha ahaadeen ama wax badan ha ahaadeen idin siinaya baanu nahay intaana dareemkayaga waa ku fogeydeen waananu idiin maqannahay horena waanu idinku maqnayna waanu idinku imanayna markii xilligu xumaa iminkana waanu idin garab taagannahay sidaa mustafa ka dhawaajiyey ee uu ku qiirooday ayaanu la qabnaa waanu ka simannahay xisbiga kulmiye insha allah biidnillaah inta yari waa in yar laakiin waxaanu idiin soo wadnaa waxa aa ku faraxdaan in wax badani soo kordhaan aanu rajaynaynaa dowladda kulmiye hadday ku guulaysato dadkan in sidii loogu tabci lahaa ee guryo loogu dhisi lahaa ee dhul rasmiyo ay degan yihiin loo siin lahaa in falowgeed la qabto annaguna warkiina horena waanu gudbinay iminkana waanu gudbinaynaa cabdiraxmaan rooble cabdilaahi cabdiraxmaan tirike kalsan tv burco